بسم الله الرحمن الرحيم داوودayaal meel kasto aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada warkii telefishanka caalamiga Star warkana hadii rabiidmo waxay di akhrinayaan anigu Patrick Kosar Maxamuuda qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxa kamida magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Soomaaliland waxa ka dhacday israsaasayn odayaal iyo wax garad ka soo jeeday wqooyiga magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay diwaan gelin ay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka bilaabayso deegaanadaasi wasiirka Gaashaandhiga ee Soomaaliland waxa uu gaaray gobolka Sanaag oo hadda dhawaan ay ka bilaabmi doonto diwaan gelin cod bixiyayaashu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayana waxay u kicitimeen gobollada bariga ee Soomaaliland. Daawadayaal kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.